waxaan doonayaa bal hadda inaan galo marka warnimayahow waxaynu nidhi dareenka jacaylku qofka bini'aadanka ah xumo uma horseeda dee inta badan haddaanad xumogelinaynin adigu subxaanaka ya cadiim waxba yaanan sii aaraaranin waxba yaanan heese qurux badanin maanta keenin labaatan bayd baad ila dhegaysan doontaan waa shan bayd iyo shan bayd iyo shan bayd horiso labada bayda anigu waxaan garan waayey waxa idanka dhallinyarada ah ee iga yar ama ninka weyne ila da'da ah iyo wixii kasta yar ee heesa samaynaya ay wax fawaaxisho oo aakhiradoodana u xun miyow aan qurux badnaynoon inannimo iyo inannimo midna ku qurux badnayn subxaanaka ya cadiim iyadoo daahir yaa shamiso waa la casa ay istiriitada usoo dhigayaan ayaan anigu garan la'ahay inkastoo dhibkiisuba u badnaay u badnaa dhankay ah inkastoo dhibkiisuba u badnaa dhankayga caashaqii dhaawacay adna waa dadhamiso dharaarahan ma moogide bal hadda dhegayso inkastoo dhibkiisu jacaylka dhibkiisii hee u badnaa dhankayga oo anigu aan u badnaa dhankayga oo ninka wax badan ku jecel aan ahay war ma diidayno dee wax xumaata intaasi may odhan bal hees ahaan iyo magarasaa tiraab iyo shuruucdi iyo wixii aynu ka tagno waa daahir yaa samis aynu bal eegno caashiqii dhaawacay ee anigay dhaawacayaan adiga kuu qabay buu bal waynu innagaa toostoosinayna xitaa bal sida ugu wanaagsan u dhigayna si aynu u eegno subxaanaka ya cadiim waxa soo socda caashiqii dhaawacay adna waad dhadhamisay xaggaygu u badnaa oo wii dhaawacay adna waad dhadhamisay sidaa quruxda badan aynu u dhigno dharaarahan ma moogid maalmahan dambe ma moogid buu leeyo ma yani ma yani waad og tahay buu jeedaa isaguna halkaa way kala boodaysaa yaynaan kuma daahin taa waa sii daynaynaa halkaa mid lasoo baxa cudeeyahaasi kaabaha naaxiyaha marka hore eegada odhanaya adna waad dhadhamiso waa cudeeye cudeeyahaasi wuxuu ku jubuqtaaminaya caashaqii dhaawacay ayuu taagan yahay oo ah markaa kaaba naaxiye cudeeyahaasi kaaba cudeeye una helo aba ahayd laakiin muu helin muxuu helay waxaynaa garanayn ah dharaarahan ma moogid aynu ku dayna haddana u dayno muddo badan isdhowrna eh ma isku soo dhawaanaa dee ka daah ku dhawaanay bal hadda u fiirso muddo badan isdhowraye subxaanaka ya cadiim ma isku soo dhawaanaa dhunkasho dibnaha faruuryaha dhulka kula wareeg war xagguu wax ka geeyey allah hayaay jacaylkii dhammaa ee hayay uu la buuqayaybaa dhakab ma isku siinaa dhaxan hayna daysee subxaanaka ya cadiim bal ninkani waxaan uu yidhi dhegaysta ilaahay baan idinku dhaarsiyey maxay muddo badan isdhowrnay dee waynu isdhowrnay muddo badan ma isku soo dhawaanaa dee ka daah ku dhawaane falaaya ku dhawaatee ka daa ma isku soo dhawaanaa jacaylka dhancii ninkaa hayay ee dhaawacay ee inantanaay og tahay ma isku soo dhawaad iyo dibla laysa saaraabaa subxaanaka ya cadiim dee bal u fiirso ma isku soo dhawaanaa dhunkasho dibnaha faruuryaha bal intuu israaciyeeg dhunkasho dibnaha faruuryaha lagaa goo
وأروحه وسدويه سبحانك يا عظيم مدبدا نسدولنا إيه ما يسكون صور دوانات وكشد ابنها فروريها دكب ما يسكون سينا ابنها فروريها ابنها دكب ما يسكون سينا دكب لقاسي دحين هاي للديسي سبحانك يا عظيم معنا أولا معدن بالجهة سيا خدك تلفون هذا كله وين وجل الدنيا بيت كده مر وين وضعنا لكن واحد إذا كبر لنا حي إذا كم جانا حي ولام هدان قال ده يسوس صح ما هي أسبا سبحانك يا عظيم ولا عشوس وقوليه إنه قط مي أنا حين يطلع لقينا صور ظاهرية شمسة نرارها من موجود مدبضا نسلور نعم يسكت صور توانا سبحانك يا عظيم فروريها دبلها لكب ما يسكت سينا ده وح هي متعيل بوها مسوى تمتيشن دي أنا وح كل شيء كريم عليه إن كستو أن دوني دن دنان سمو يه أنا دافع أوجا إما كمر كانوا نسألون راحوا أنا ديركسن وأنا والله هو درجي دن دنان يوم بارها dandana duunigi mi nin dandana haba waa nin dergey eegata ereygaasi ma qabanaya meesha inkastoo inuu duunigi dadamaba aanu diiday yacni dadamaba adiga awada u diiday dandanaasiga dadamaba laakiin ninka dandanaasi doonaya waa nin dergey de oo dhiseerkii iyo wixii doonayo soo dhargey oo birimadii iyo suguntadiiba soo qaato miyaana dee ahayn dandanaasi dee nin dergeyu maa dandanaa doona subxaanaka ya cadi min baada albeeri sida ahayn horta dowda inkastoo aan duunigii dandanaasi mooye aan u dhaafay oga adnahe adna dhowristaydu dhulku kula wareega inaad yar sida isu qabataa adna inaad intaad eegayso dhulku kula wareegay waad gaajoonaysay miya aynu sidaa uguba dayno ninkaa dhergey iyona taa gaajoonaysa inay sidaa isu qabal haddii aynu u dayno waxba kama qabo ayuu wuxuu ku noqday hooliskii balaayadu ka dhacday subxaanaka ya cadi markii hore dee oo wuxuu ku leeyahay muddo badan isdhowrnay oo waynu is eegayno dee dhowrku dhowrkii jacaylka maha waa dhowrkii kale hayaay waa lixas muddo badan isdhowrnay ma isku soo dhowaanaa idinkoon iskuma soo dhawaanin xataa maydaan wax dhammaysan karaynin miyaanu humaagiisa iyo caqligiisa iyo afkii aynu maanta o dhan ka soo sheekaynaynin ninku markuu af yaqaanaa buu meelo kala marmariyaa laakiin ninay dhac kaga dhegtay oo dhunkasho iyo dhawaad iyo faruuryo iyo waxbu gelayaa dee war miyaanu erayo kaloo dhaca xitaa iskama soo qaadi karin tiraab ha iska noqoto muusig la saare tiraab muusig la saarey baa iminka iska fara badane ha noqoto ee miyaanu samayn karayn idinkoon isku soo dhawaan idinkoon dibnaha isa saarin idinkoo shafka isa saarin way iska maagayaan buu yidhi way ii mala awaalaan isagoo milkil yahay 10 magacu yalaan maanka la tahay inuu maanta la tahay berin uu ka maylma jacayl maha kaasi marmarsiiye kaliya muraadaysi weeye wuxuu mahadan leeyahay isagaa maali waaye ma tagee cishgu qalbigu mirtaa naftu may dhacdaa